بسم الله الرحمن الرحيم اسعد تشرفت لمالك سجوتي وحن والسلام السلام السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته رمضان كريم همبليو همبليو وانا اسكو همبليانا رمضانك حيل وبل قيريسن وبشي اسعفنت وبشي عباده وبشي الكعبسغا وا وحالو باهنيا وقت كاستا انه الهي لا قبسد وواجب لكن بشان وبل قيريسن وبشي قف كاستو مسلم ايه اسكو غرغار wa bishi dadka masaakiinta la gargaara wa bishi qof kasto qof wax dhaan ino siiso wa bishi qofkii wax u qabta afiso marka bisha waxa waa bish ibaado waaye bal ilaahay alu dadaalo ino qof kasto waxaan hal sano dhan wa 11 bilood aanin kasto raashin cunay hadoo raashin wax taraa wa sadan maalin kaliya sadan ka maalin alaga faa'iideysto dambi daf ilaahay subhanahu wa ta'ala inoo samno garsi kan kiisa kan ramadaan ka ramadaan kiisa kan ki hore waa ogeedeen corona ilaa hadda waa jira corona badalkiisa imaad usii wuli waa jira laakiin ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa jira ilaahay lagu mahdina laakiin misaankan soonkiisi aad u fiicanna soonkan taraabixdii caadi loo tukana mishaayidkii waa furan yahay waxaan xiraa maaskar kaliya marka magaaladana caadi u kala furan tahay waxa la sheegay dambi waa anaga horta erkan baal ahaan aad u maad celinina ilaahay aan u maad celinina subhana taala maxayelay oo sanad soonkii hor iyo soonkan aad u kala duugan yahay wax isdhaan male laakiin waxa loo baahan yahay ee corona bandow waa jirkii hor kali ee guriga lagu duugnaay shanta salaadad wax mishaad ma furnay laakiin had wax kasta waa open ee inta saadan taafo ee youtube kiga wuxuu furan yahay one year akso wareed soonkan soonkii si afur waa isku hambalyeena taasna waa khair waay maanta hal sano kasoo wareegtay wali soo taaganahay asxaabta dhammaantiina waa inoo isbuu hambalyeena taasna oo waqti kasta waxyaalo badan isku soo marnay soonkan soo gees kan soo socodna ilaahay samaan uu wada gaarsiiyo anagoo intaa in kasi faraxsan ilaahay idinkiisa kasi wanaagsan marka waxaan rajaynaa intaas hadaan dhaafo dhibaato badan aad dhacdo walaalayaal ee baydhaba waa aragteen laba caruura la guuraacay kaliya laga baxsaday marka dad badan oo booliska Soomaaliya dad badan ay ku xireen ee arurtaas waxay galabsadeen mana waa baahin maxay yeelay qofkii ku dambaay Ilaahay subhanahu wa ta'ala la xisaabtamay maxay yeelay wadankeena maani maanta ka dambeeyso waxyaalo xun xun oo meel laga keenay Ilaahay subhanahu wa ta'ala meel laga keenay la ogeyn waa Ilaahay subhanahu wa ta'ala anaga qabta dadkaas waxyaalo xun ku socdo ee waxay yihiin la ogeyn maxay yeelay arurtaas waxay galabsadeen mana waa laba arur waaye laakiin dad badan hadda loo xiray ee ala amniga u xiray booliska Soomaaliyeed dad badan waa eedaysanayaal ilaa iyo dambi lagu cadeynayo marka waxa loo baahan yahay walaalayaal inoo arurtan laga fikiro oo saasay tahay arurtan hadda waxa loo eedeynaa laakiin ma hubna araga waxaan anaga dambi saari karnaa ma aha dad Soomaano oo Ilaahay ka cabsayaana muslimnahay laakiin waxa la leeyahay eedadooda leeyahay waa taas waa iska shaki laakiin wax kasta waxa kala bixinayo ee ala amniga marka waxaan rajaynayaa ee ala amni inuu cadaalad la marsiyo oo cadaalad la horkeeno dadka dambiilayaashada geystay waa dambiiliyaal oo ciqaabtu u qalantay inuu la marsiyo maxaa yeelay dad caruur waxaas yeelay dad badan hadda caruurtaana la adkaayo waxaa laga yaabaa caruur badan oo dadkooda sheegana oo dhibaato u geysteen marka waxaa loo baahan yahay inuu ciqaabtooda la marsiyo oo markasta waxaa loo baahan yahay walaalayaal iska raabna inuu noo saartay inuu la gareysaan asxaabta sharafta leh inuu isugu hambalyeeno barwaaqada soonku waa barwaaqo man qofka muslimiinta dhammaan waa inuu isku hambalyeeyo barwaaqadan waa nin nasiib lahaa gaar soonka nin nasiib lahaa gaar ilaahay anaga sama ilaahay inuu dhameeyo kiisa kale ilaahay inuu gaarsiiyo waxaan rajaynayaa in dheer cibaadada kuwa cibaadada laga aqbalo oo ilaahay subxaana tacaala taasan ka rajaynayaa insha Allah dhammaanteen muslimiinta dhammaan dadka kale inta dad badanaa jiro oo ilaahay kusoo dhibaateysan dadka dhibaateysan isku gargaaro dad waxaa jira guryaha wax iska bixi karan oo kirada dad waxaa jira cuntada ramadaanka oo karinta sida afurka oo kale awoodina jiro dadkaas oo kale nin kasta waxa uu dhahan war wax sadaqayso walaalo bishaan waa bil barwaaqo waa bil qeyraysan marka waa wax qof kasta waxa loo baahan yahay inuu kaalintiisa qaato marka intaas isku balo isku hambalyeyna assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh ala si share gree subscribe ala saab salaam.